soo dhow. cali aad baa u mahadsantahay inaad soo dhaweyso waana ku faraxsanahay gole studio inaan ku soo noqdo meeshan waa meel muhiim u ah noloshayda iyo noloshaadaba laakiin dadku indhoolayaal ma ahe way ina arkaane inama maqlaan saa ula soco waxbaradii calow dadku way ina arkaane inama maqlaan waayo maxaysan inoo maqalso annaga makarafoonno ku hadlayna sidii inagoo idaacad dhegeysi ka hadlayna waxaad tidhi waad maqashaan baa tidhi dadkii moogtay wayna arkaan wayna sodii aqoonyahanka u eg waaye soodii waxbaraygu yidhi maanta sidii wax barsooma soo labisan ama kaa yaabanayo haye waaye sadiiqa waxaad iga bilowdaa adigii kol halkan yimid intaad hargeysad booqatay safarkaagii adiga oo rajeyn inaad meelo kale usii ambabaxdo nagu soo laabtay waxaan doonayaa inaad sheekada iga bilowdo hargeysaad ku noqotay oo howlo ganacsi baad dib ugu noqotay kadibna adoon soo laabanin baad usii dhooftay ilaa iyo xamar hargeysa maxaa kugu celiyey mar labaad siduu safarkaagu ahaa bal howlihii aad maxaad kala kulantay markii labaad waa mahadsantahay caliow hargeysa dee markii aan halkan kusoo noqday eed keligaa ay soo dhaweysay waxoogaa waxaan usoo imid inaan diyaargaroobo oo safar dheer oo kaleeto aan u baxo markii hore aniga oo qalab igu filan iyo dhar igu filan iyo aan wadanin yaan xaggan hargeysa aaday marka jawigii aan hargeysa kala kulmay baa wuxuu igu dhaliyey inaan safarkayga sii ballaadhiyo anu sidaydaba iskuul caadi ama baranin maalmaha caadiga aan wax ka bartaa anigu iskuul soomaalidu aysan dhiganin baan dhigtaa maalmaha caadiga iyo nolol maalmeedkan iyo gaadiidkan aan raacayn iyo maqaaxyahan galayn iyo dadkaan la kulmayaan wax ka bartaa adi xataa wax badan baa kaa bartay waan gartay marka hargeysa waxaan ka soo bartay safarkaygu inuu sii socdo inay ku fiicnaan lahayd oo jigjigiyo hargeysa inaan u dhexeeyo dee marka dambe hawshaydu inay soo afjarmi doonto sidaydaba anu baasha waa ku dadaalaa moogta inayna dhimanin caanimada haye marka haddii maalan dee hargeysa mar bay baasha badbaadisay xal kale loo waayo meelo kale oo casri ah inaan u raadiyo baan u baxay marka waan imid waa diyaar garoobay waxyaabihii safarkaygaas kale muhiimka u ahaa ilan jawi kalean galayay moogtahay iyo meelo kale oo ka duwan hargeysa marka saasaan u imid waan diyaar garoobay hargeysaan ku noqday 2 beri baan joogay 2dii beri khayr alaas iyo taageerayaashaydu way soo dhaweeyeen ballanqaadiyaa la ii sameeyey inkastoo ballanqaadyadaasi kuwaad ii sheegtay horta gabadhii ma lagu siiyey wadigii reer hargeysa gabadh bay ii ballanqaadeene gabadhii weli layma siinin maxaa dhacay oo ma xaggaaga cillad ka timid mise xaggooda waa lasoo diyaarinayaa un baan u malayn kolley gabadha lagu siiyey weli maadan ma arag waan maqlay laakiin marka annagu waxaan islahay ninkii hargeysa maadaama adigu noqonayo gabadhii baa la siiyey wuu degay oo reer ba halkaa u degan baan islahayn niyo meesha horta calow horta dab hay gelin nin xaaslaa baan ahay 2 xaas baa meeshan ii jooga khayr laha siiyo meeshaas laakiin gaari iyo gabadhba waan maqmaqlahayay in laga yaabo in la siiyo laakiin waa 50-50 ma garatay marka calaa kulli xaal hargeysa haddaan wax ka helo iyo haddaan wax ka helinba waa magaaladeydii oon jeclahay oo ku qanacsanahay waxaa iga jooga taageerayaal xoog badan taageerayaal hargeysa oo keliya awood wadan leh baa iga jooga horta marka aniga oo howlo muhiim ah ay weli iga yaalaan hargeysa yaan sii dhaafay waxaan damcay inaan 10 maalin kadib usoo noqdo 10 maalin kadib 10kii maalmood baa waxay igu qaadatay 43 cisho 43 inaan kusoo jiireeyo 11 diyaaradoodna aan raaco 11 diyaaradood doobiilihii ugu horreeyey ee 40 iyo dhowr cisho 11 diyaaradood raaco oo mid halaysan tahay baana doobiiluhu ugu safarka badnaa dadku waxay moodayaan doobiiluhu inuu siisa miskiin yahay moogta adeer masaakiin manin oo ka maatiin idinkoo kalaana idinkoo kalaana horta doobiilayaashu madaxa kor ha u qaadaan maya horta waad naga safar badan tahay 11 diyaaradood waddanka gudihiisa baad raacday adiga oo niyo safarada ayaa kharash gareynayay
والله niyow safaradaasi waxaa kharash gareynayay taageerayaashayda dee anu taageerayaal ballaaran baan leeyahay xataa dadku waxay leeyihiin niyow maad soo sharaxdidba oo aad hogaamisid dadka Soomaalida way taanu nin daacadaan ahay calow daacadaan dadku qof daacad ay u baahan yihiin moogta laakiin aan amaane laakiin de daacadnimadaadu waxa la socda Soomaha qof dadku isku dhex jiraan qof aad wax kula balantay oo wixii wax ka sii kar noqdeen wad la dagaalay niyow waa runtaa waan dagaal badanahay laakiin heshiisyaa ka dambeeya inta badan dagaaladayda marka heshiisyadan baa la xisaabiyaa sideedaba dagaalka heshiisku ka dambeeyo dagaalka lama xisaabiyo heshiiska la xisaabiyaa waayahay maayarka magaalada Hargeysa mooge muuqaalkaaga hore waxaan ku daawaday inuu ku yidhi soo deg magaalada oo deg arrintaasi maxaad ka tiri oo ma qaadata cabdikariin axmed mooge maayarka magaalada Hargeysa aad baan u salaamayaa waa nin runtii aad u fiican oo qalbi wanaagsan oo maaragtay dun xariira leh horta meel aanan markii hore ku talagelin baanu isugu nimid kulankanagii koowaad ee kaftanka uu nagu dhex maray laga yaabo inaad horey u aragtay calow marka isagoo hawlo ku jiri iyo aniga oo niman dhalinyaro oo i wadwaday ay golaha baarlamaanka ay igeeyeen yaanu meesha ku kulannay marka casuumaad buu markii ii fidiyey habeennimadii dambe yaanu casho isugu nimid aniga iyo dhowr qof oo uu igu yiri soo kaxayso haddaad u baahan tahay iyo dad ka mid ah dawladda hoose ee Hargeysa shaqaalaheeda iyo isaga marka waa sheekaysanay waa kaftanay waqti baan wada qaadanay hadiyad buu isiiyey khayr alaasiyo kadibna waanu kala tagnay arrintii laakiin ku saabsanayd soo degtay waxay ahayd inuu i dareensiiyo magaaladu inay magaaladeedii tahay inaan soo dhawaado in de wixii markaad qofku soo guurayana waxyaabaha laga yaabaa inuu ay ku yar adkaadaan marka in waxyaabaha iyaga in laygala shaqeeyo ama layga caawiyo in diyaar loo yahay buu ii muujiyey marka de marka qaarkood marka arrinkaas oo kale lagu soo dhigo wixii haddaad adigu sii daba socoto dhahdo waxaas iyo waxaasaan kaaga baahanahayna mas-uulku kaa caawini haddaad halkaa un kaga sii socotana waad mahadsan tahay wixii waan kaa qabaa wey marka maayarku wuu mahadsan yahay waxbuu ii soo bandhigay aniguna maaragtay wax dambe uma doonan marka adigaan dabagelin hawshii Ashifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luqadaada hooyo aad kula hadli karto iyo magaalooyin kaleba deganaa oo Somaliland oo haddana aqoonsigu uu ku adag inka kala duwan bay qaybo ka yihiin waxbay ku barteen meel walbay ku jiraan laakiin aqoonsigii iyo ID kaarkii baa caqabad ku ah dhaweeye kuma shaqaysan karaan caruurtu markay wax bartaan hadday helaan deeq waxbarasho ID kaarkii baa lagu xidhi qof marti ah oo deegaanka Soomaalida laga yaabo inuu ka tagay ama meel kale ka yimid oo soo gudbahaya markuu soo baxayo qof walba waxa laga rabaa inuu qof Somaliland ID kaarkeeda haysta uu damiin ka noqdo amaanka aad bay u adkeeyaan waana ku bogaadinayaa sababtoo ah qofku waxa laga yaabaa intuu wax qaso waa suuragal in maartay waxyaabo badan isbedelaan laakiin sharcigaasi wuxuu u baahan yahay baa lagu yiri wasaaradda arrimaha gudaha in ay soo waxayso oo soo ansixiso oo Hargeysa xataa inuu ka balaaran yahay baa la sheegay maayarka waxaan u rabay inaan weydiiyo bal arrinkaasi inuu jiro iyo inay caqabada iska hooseeyeen waa sax halkaan ka sii gudbo sadiiqow waxaan u galayaa bal ka waran waxaan galayaa barnaamijka qaybtiisa labaad waxaan rabaa inaan magaalo aan u kor istaagno safarkaagii waxaad iga bilowdaa raboorkaad ka baxday safarkaagii siduu ahaa iyo xamar waxaad kala soo kulantay iyo balalka ayadana tallaabin Hargeysa saan ugu tallaabay maad ay weydiinay sidee si socodkaygii hore immigration haddana waa la igu qabtay laakiin asxaabna waa nahay way igu yar dhegdhegaan moogtay haye marka taliyihii immigration yaan la hadlay
waan ku yidhi isaga ila hadashiiye haye marka khayr allah siiyo maadaama dee hadda isbarannay ha oo dee nin nabadgelyaan anuu iska ahay moogtay nabadoon baan iska ahay haye isagii baa dib loo wacay oo wuxuu yidhi dee goormaad haddana soo noqotay oo haddana nagu soo laabatay buu yidhi haye halkan waan ka salaamayaa waan uga mahadcelinayaa taliyaha haye marka waxaan ku yidhi howlaha safarkaygii muqdishoaan u socday oo waxbaa iga dhinaaday waan soo noqday haye marka caadiyan waxay ahayd inaan $30 intaan bixiyo dee aan dib u noqdo haye marka taliyuhu isagaa iga bixiyey lacagtii haye sidii baana hargeysa ku aaday haye gaadhi qumanna doorkan waan raacay haye markaan sii baxahayey yaan haddana caqabad kale la kulmay oo waxaa laygu yidhi sadiiqow dee barnaamijyadaada dhan waan ku xidhannahay somalilandu horta hay-adaha nabadgelyada iyo shacabku waa isku mid caliyow haye ma aqaano inaan inagu saan nahiyen kale adaa iga yaqaana dowlad deegaanka waxa weeyaan shacabka oo dhan waa nabadgelyada waa laga wada shaqaynayaa haye dadkan maaragtay beejajka inoogu jiro oo dhan waa laysku wada xidhan yahay haye markaan sii baxayay waxaa laygu yidhi deniyow dadka soomaalida maaragtay baasaboorka aan haysanin qaab baan ula macaamilnaa haye etoobiyaankana qaab baan ula macaamilnaa haye adugu waa isku qasantahay waa sidee baa laygu yidhi haye haye beenna maana kugu aqoonin haye marka waxaan ku yidhi anu dee 2 dhalashaan leeyahay baan leeyahay wax qarsoonna maa haye marka haddana xaggaasaan u socdaa dee bahasha ii fudaydiya baan ku yidhi oo adigu sharciga ma baratid miya soo horta aniga aad igu dhigi jirtay adigu wax ma baratid miya horta niyaho wax waan bartaa xoogaa waan yar degdegaa marka anoo barkada dhex taagan uma sarkaa ul doorkii hore migration waxbaa kaa qabsaday oo adigii dhi youtuberka caanka ahaa waxaan ahay reejiga meydana garanayna lagu soo celiyey kol dambe arrintii wadinka nimankii hawsha intaa dhamaysteen lagu sii daa lagu yidhi arrimahan ha noqonin waxaa tahay waddan baad u gudbaysaa kale maxaad marka si sharciga ugu gudbi weydaado marka oo maxaa caqabadaha waxaan sidhi maadaama nimanka isbarateen wuxuu saas sharci ku yihiin baan sidhi marka haddana shuruucdii kale ay qabatay marka waan gacmahan kor u taago waxaan idhi warba ha layga qalleeyaan idhi hal i cafiyo doorkana waa idisii dhaafayaa isii tarxiilaan ku idhi oo waa lagu tarxiilay meel layma tarxiilin si sharaf leh yaa hawsheedii laygu dhameeyey waxaa laygu ballamiyey airportka hargeysa qaybta VIP da weliba layga maaragtay layga sii gudbiyey waxa aan meesha kula kulmay sarkaal asalkiisii reer dhagax buura soo hadda maynaan ka sheekeynaynin dad asalkoodii deegaanka ka soo jeeday oo bilaa sharci ah saraakiilla way jiraan halkan ka soo jeedo oo iyaguna sharci leh way jiraan dowladda ku jira waa run ha baashu moogtay dhinacun kama rarin inagu marka ninkaasaa laygu ballamiyey si aana dee xoogaa argagaxa u dareemin axmed baa la yidhahdaa waa salaamayaa waxaa kaloo maaragtay aan meesha kula kulmay taliyaha airportka jooga wuxuu igu yidhi waxaan ahay buu igu yidhi ninkii hadda ka hor wajaale kugu xidhaad ka dacwoonaysay baan ahay buu igu yidhi aad baan u salaamaya waan u mahadcelinaya marka ninkii iska kii cafi buu igu yidhi de waxaan ku yidhi waxba dhib male cafis baad iga tahay sharciga unbaad ilaalinaysay baan ku yidhi anaa khaldanaa sharciga jamhuuriyadda unbaad ilaalinaysay dhib ma jira baan ku yidhi moogta marka anaa khaldanaa marka idinkuna iska kii cafiya baan ku yidhi waradu ninkii waanu isbarannay si farxad leh buu meesha igu soo dhaweeyey waxaygii oo dhan buu yidhi ha loo dhib yareeyo qaybtii VIP da layga saaray ayar baan diyaaraddii saa si sharaf leh saasaad ku tagtay yaan ku tegey halkaasaynu muqdisho ka gelaynaa marka ila soconniyo halkaa waxaan ku dhaafaynaa barnaamijkii hargeysa waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad